magaalada burco ee xarunta gobolka tigreer waxa beenidii gudambeeyay ku soo badanayay dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada burco ee kooxaha isla markaasina sameeyay rabshidaha kala duwan ee sababi kara amandarada magaalada burco kooxahan dhalinyarada ayaa 17kii bishan oo ku beegnayd habeenimada isniinta ayaa waxa rabshad dhex martay laba kooxood ku nafwaayay mid ka mid ah dhalinyarada rabshadu dhex martay halka ay kuwo kalena ku dhaawacmeen sida uu xaqiijiyay taliyaha qaybta booliska gobolka tigreer oo arrintaasi wax ka weydiiyay hadan iniga horumarintan habeen hore oo ahayd 17kii bisha ayaa wax dhacay iyaal magaalada nadu isku leenaya koox koox oo xogaa kubad arintu ay ka bilaabantay kadibna waa taqaana dadkeenu markay ciyaalkeenu markay kubada ciyaaraan halkii berigii hore ee markay ninka laga badiyo xalaal calay ay u jireen ayaa imi waxay ka bilaabaan hadaad gool bay iga dhalisay waa inoo hadhow iyo magaaladii marka aadmu rabshad nooca ka bilaabantay ciidanka biliiskuna uu ku baxay uu ogaaday marka waxa dhacday aadu inay ninna iska dileen ninna ay dhaawaceen rabshadaasi ciidanka biliiskuna gacantuukii iska ku qabtay waa laha marxuunkiina ninka marxuunkiina u dhintay nin kalena waa dhaawac wax rasaasa iyana maahina waa faashishkii iyo birihii ay isla dhici jireen ayuunbay arrintu ahayd arrin dhallinyarana way ahayd marka arrintaana kiiska biliiska gacantaanu ku haynaa dhammaan ciddii hawsha ka qayb qaadatay ciidanka biliisku gacanta ku soo dhigay wax naga maqan oo maanta naga maqani ma jiraan kii u dambeeyey saakan qabanay kiiskiina baadhisdiisa socota baadhisna ku hordegi mayno wixii faahfaahina ka soo baxna marka baadhisteedaan dhammaysanno ayaanu bulshadu soo bandhigi doonaa hawshuna saasay ku dhacday sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka tigreer waxau ka hadlay xaaladda guud ee ammaanka gobolkani tigreer waxaanu baaq ka soo saaray arrintani ka dhacday magaalada burco oo sababi karta ammaan darro baahsan xaaladda ammaanka gobolku way wanaagsan tahay boqolkiiba boqol way wanaagsan tahay wax dhibaato ka jira ma jiraan waa intaasoo dhalinyaro oo maartay habeenka un ay arrintaasi dhacday tiina gacantaanu ku qabanay ciidanka biliisku gacanta ku hayaa amniga magaalada wax dhibahoo ka jiraan magaalada daynigu wadarkiisi waa dhex joogtiin ma jiraan cid kasta oo hawsha dhalinyartaa waxaa wadaa dad waaweyn kuma jiraan ee dhalinyarada kooxkoos ku leynaya una dul qaadan mayno inta kii kastee ku dhaqaaqa arrintana tallaabanu ka qaadi doonaa waalidiintana waxaan u sheegnay caruurtooda inay ay caruurtooda la socdaan halka ay marayso gacantan ay ku hayaan aynan noqonin inay ciyaalku maamulaan ee waalidku waa inay maamulaan caruurtooda cid kastoo hawsha ka qaybta naqaba doona aadna waad mahadsantay wa khaalid bakayle fogaanada ka horta Star TV burco.